allaha u naxariistee waxaa maanta lagu aasay qabuuraha cir jiife ee magaalada gaalkacyo marxuumad dhudi yuusuf guddoomiyihii ururka haweenka gobolka mudug oo xali xilligii afurka nin hubeysan uu ku dilay gurigeeda hortiisa waxaana aaskeeda ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka mudug kan degmada gaalkacyo qeybaha kala duwan bulshada gaalkacyo oo ugu horeeya culimaadudiinka odayaal waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee dadka ku nool gaalkacyo markii la aasay marxuumadda ayaa waxaa hadallo ka jeediyey culimaabudiinkii nabadoonnada iyo guddoomiyaha gobolka mudug hadalladoodana waxaa ka mid ahaa waayahay qolaaba la soo saarayba qolaab waxay u soo baxday qofkii wanaag ka shaqeeyey inay shahiid ka dhigto marka arrintaasu waxay inoo diraysaa kurtigeen sabafal inay noqonno hadda dadkii u dambeeyey oo magaalada bulshada macnahaula ahaa oo gabadhaani ka mid ahayd cumar ka mid ah siciidi reglat ay ka mid ahaayeen waa dadkii inoo shaqayn jiray marka waxay xaaladaas ina amraysaa qof kastooo jannad doonayaba inuu imnaaadanka dadka masaakiinta ah soomaaliyeedoo qaxa ah haddii ilaahay ka dhargeyo colkay ilaahay ku kacshay inuu dadkaa u shaqeeyo maxaa yeelay markaasu wa shihiid noqonayaada mid jannada faraha ku sita alla u soo diraya asagoo naar u socda waaba recajabteeda leh dadka soomaaliyeed dadka gobolka mudug iyo guriga ka dhibatadana ilaahay samir jalnoo ka siiyo si gaara gurigeedii aqaariibteedii iyo ilmaheedii iyo walaalaheediiyo raximkeediina ilaahay amuraha ugu kabo saas baan ilaha ka rajeynnaainha alaahu janaday ka afursahdbiniaadamkuna masuuliyadda waa siga qaybsado masuuliyiinta masuuliyadda iska leh hadda maamulkii gobolka iyo degmaduba wayna la joogaan an maxaa qabateenna waxaa ka fiican in wax la wada qabto ciddii dhudi iyo ciddii la mid ahay dulmi ka gashay oo dishayna ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa adduunkana in ilaahay ku muujiyo aakhirana hadde wixii ay shaqaysteenoo cadaaba u yaalo ilaahay baa quraankiisa ku heegay waxaa soo qabanaya xaqaa soo qabanaya wax badan bay naga fakadeen oo inta diddileen ay ku baxsadeen waxaan filayaa kan in la heli doono ilaahay idankiis saan ilaahay ka baryayno sababtu waxaa weeye waa rabadaan xaqdaruu wax ku dilay annagoo dhan baa ma garanaysaa ilaahay u baryeyna waana baaraynaa oo waa raadinaynaa insha allah waa helaynaa waxaanna nrajaynaynaa in ilaahay na siinayo ilaahey wax fiican baa laga rajeeya qofkaas dembiiraha oo xaqdarada dadka ku laynaya haddii mar hadduu baxsao laba baxsadooo saddex baxsaday marka dambe waa la heli doonaa waxaan leeyahay samir iyo iimaan allah ka siiyo heeladii ay ka geeriyootay iyo annagoo dhan allah u naxariisto samir iyo iimaanna kulligeen allahna ka siiyo gudoomiyihii ururka haweenka gobolka mudug islamarkaana ka shaqayn jirtay oo kaalmeynta dadka tabaaleysan mukhtaar suudani star t v gaalkacyo